haatanna faahfaahin dheeraad ah ayaan ka helnay kulankii ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxda federaalka qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo xubno kale oo beesha caalamka in kulanka waxa lagu hadlayay khilaafka hareeray hanaanka doorashada ee Soomaaliya waxa shirka ka maqnaa madaxda Puntland iyo Jubaland hadaba si aan faahfaahin dheeraad u helno ayaan goorowd khadka taleefanka waxaan kula xiriiray Cabdirashiid Maxamed Haashi afayeenka madaxtooyada ee Soomaaliya aan maanta shirka wuxuu ahaa shir hordhac ah oo madaxtooyada qaranka ku qabsomay shirkaas oo hordhac u ah shirweynaha wada tashiga qaran ee doorashooyinka shirka waxaa shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo waxaa shirka ka soo qayb galay oo qayb ka ahaa wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Umar Maxamuud Maxamed Filish shirkuna guud ahaan wuxuu ahaa shir runtii hordhac u ah shirweynaha la filayo inuu dhawaan ka furmo caasimadda dalka ee Muqdisho. En Cabdirashiid marka ka waran maxaa laga yiri madaxdi maamul goboleedada Puntland iyo Jubaland ee shirkaas maanta aanan joogin. En runahaanti badiba en maamul goboleedyada dalku waa joogan shirka wasaaraha dalka iyo gobolka Banaadir waa joogaa sida aan ku sheegay maamulada dhiman ee ka maqan maanta shirka. Wali shirkii ma furmin oo shirku wuxuu ahaa hordhac maanta waa laga wardhowrayaa waana la sugayaa inay ka soo qayb galaan shirka goorma marka la qaban doona shirkan weyn ee ay tahay in madaxda dhan ay joogan runaanti dhawaan ayaa shirku furmi doonaa insha Allahu waxaan ognahay inaan runtii haysano heshiis doorasho lagu galo heshiiskii September 17-keedii la saxeexay gudigii farsamada ee baydhabo fadhiistay ee shirka halka ku qaatay waxay soo abiyeen oo ay dhameystireen qodobadii la isku fahmi waayay heshiiskii September 17-keedii dhamaanba madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dawladda federaalka Soomaaliyeed ba gudiyada qayb ka ahaayeen waana la isku afkartay gudiyadan shaqadoodii waa ku soo dhameeyay aad la socoteen marka inagu heshiisyada haysana dalku doorasho ku aadayo waxa uu qorshuhu yahay dhawaan inuu shirku furmo inta ka horeysana kulli madaxweynuhu wuxuu wadi doonaa la tashiyo shir duceediyo dhinacyada kala duwan ah waqtiga ugu horeeya ee shirku uu furmayna waad ka warheli doontaan kaas waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Haashi afayeenka madaxtooyada ee Soomaaliya oo gurrood khadka taleefanka ugu waramay